دارو هذا هذا لاس أنا سومال لكن من نقم ميسو وقولي قال كأنه قال مدرك نقم ميس هذا هذا دارو وحكم عنا تاي وحبس كده سمين سومالي توصل إسكتير سدائي هتبكين تقدرني تغير وليه سمالي توصل وعوي هل كان إرس سمالوطن هل كان إرس سمالوطن بفنية هل كان إرس سمالوطن بفنية وعرى أمركا إن أنت هذا لك إذن سو كوبو إذن قضو بيو أتصفي عدو دقي ستان وعن كهالله يا وحان أولي كهالله ضد كان إيسكو برارك سنين وعوي وعوي باش الدارات باش الدارات أين الدقان كي يدرس كي يدل يدل نهي المهو ذا بين بي وشيغان عرور تو ذا بين بي وشيغان تاريخ اي صلى هين قل اي صلى هين بغرتو اي صلى هين هلقن اي صلى هين انت اسمو وشيغان انا ما تدي عديني انا هذا الكي يودي ري هاي مركا هالله دلقا توي وعاوي نقل لنا ذا احمد قري وننكر الله وصيحة ولكر الله وعرتي هوياه وحين اقول شيغان تاريخ له ninka halkaas saaran taalo halkaas saaran ee dhagax tuur la yiraahdo waa nin saacad oo furlaa haday rabaan way sheegtaan dagayso ninkaasi waxa weeye nin furlaa weeyaan idii abtirnaa dartii maanta ilaa abtirka tobanaad in sheegaya waxa weeye taariikha dhacay raggan wasaaradda warfaafinta ee heesteen iyo hanuunada dadweynaha waxay iska qorteen gabayo iyo taariikho aan sax ahayn waxaan rabaa kale in sheego وعرب كل إن شئوا هل جنكا مركل متقنا عتكا متقنا حريد الدوري نمك دون رج إرس ما رأي هاين رج تيجي قرمة المدوى عبد الله إيسي محمد حج إبراهيم إيالي هاين رج دارض عون عون ها ويا وعكر إزوي الدنيا مركي مركي دون شذا قفي على ذلك إكدا إيسي لبن نبى مدحوي نمك الصومالي وترتمي هذا عبد الله عثماني الشاعر جمع عليه هاي دارت حكومة قلاية الله يشهد سولو أنه وإنه السماء على ماها هل كان الشيخ بشير بأقول ريه شي حسب برسليه داروتك بحيك قول كقارنا هاي الشيخان هاي الشيخان وعوي وعنو كالله إنا حق الديمقراطية دا هذا عبد الله عثمان مدح وإنه يقول ريه الصومالي وإنه إرس السماء على ها الديمقراطية دي بأقول رجي حلقة يا عبد الرشيد عرسل ماركاكو يقى يد لي يوم هاي هاي واي هاي واي هاي محمد السياد برا دلك قبس الكويلة سنة هل ما ندور شو ما قبتي يا ساري إرس مال يا ساري بدي اسم عوبة ضي هاي هاي واي المهد محمد يا عبد القاس صلاح حسن يا شريف شيخ أحمد يا حسن شيخ محمود هل مركوسك بسكول الجيل عبد الله يوسف احمد اي ميدو نم داارود اهاي دalka muxuu keen caasimad muqdisho habasho keen dimuqraadi mu ku baxmis xabad xabad waayay maxamed abd allah farmaajo boorso wato oo daarood aan loo yimid faalo gabar buu naga qabay xil baan ahayn waa soo dhaweeyna waa u mashxarad waa farmaaji igay dhahnay kursiga saarna isagu waxba haysan madaxweyna ka dhignay maxuu nagu sameeyay hadda hadda wani ka baba guu Cabdi Rashid Bale halkaas fadhi ayri wey halkaas uu fadhiya ilmihi uu naga laay ilmihi uu naga laay madaxweynaha soo dhaweeyna diyaarad dowla riday diyaarad dowla loo riday rabay marka waxa weeye dimuqraadiyada loo caas weeye xasse qoo dhiibay farmaajo uu dhiibay Cabdi Qaas uu dhiibay Al-Mahdi uu dhiibay mataqaana cadda uu dhiibay qof kasto ir Soomaaliland dhaqankaas uu leeyahay kursiga isku dhajima waa dhiiba ayagu laa kuwa qabsanaya waayay wax kale ii sheegaya nimanka aan xifaaltanay daaroodku hal shirkad ay leeyihiin Soomaaliya hal ii sheega ama hal jaamacad ama hal isbitaal ay ku leeyihiin dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed Jabuuti Soomaaliland iyo Soomaaliya ii sheega okay laas caara markuu dagaal ka dhacay daabshiil iyo tara soomaa caawisay oo u geysay dadka barakacay lacagta 200 kun iyo 100 kun waana shirkada ir Soomaali
balaayigu xigeen shirkada aanu sheegaro waxa ma geeyin waxa geeyin ay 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 dagaal waxa weeye waxa weeye dhulka xurta ah ee Soomaaliyeed saddex caasimadood buu leeyahay dhulka xurta ah Soomaaliyeed wixii aan xurayn ka hadlimayno Itoobiya Kenya haysato waxa weeye waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti saddex riyaas kale saddex ee Soomaali ma tahay dhegayso shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada iyo tiifiyada caalamiga ah ee madaxa bannaan ee ganacsiga iyo warbaahinta Soomaaliya yaa iskare hadday sheegaan hadday noo sheegaan daarood hal tiifi ay leeyihiin hal bangi ay leeyihiin hal isgaarsiin ay leeyihiin dalkaani waxa weeye majority waxay yihiin haddii ay waayaan waxay ka yihiin minority waxa weeye haddaan ka soo tagno dhulka ilaa Jabuuti haddaan ka soo tagno ilaa Soomaaliland waxa weeye labada shabeelle iyo banaadir marka la isku daro wuxuu caawin karaa geeska Afrika oo dhan dhaqaalaha yaalla iyo beeraha sidaa daraaddeed waxa weeye annagu waxaynu nahay milkiilayaasha owlaadul caasima dadka iska dhulkan ee loogu yimid ee orjinka ah waxaan rabaa inaan micneeyo erayga Soomaali muxuu yahay erayga Soomaali muxuu yahay erayga Soomaali waxa weeye sagaalka Soomaali la yiraahdaa Soomaali waxaa laga wadaa marka la waxeeyo qof wanaagsan oo samaha ka shaqeeya kow labo waxaa laga wadaa Soomaal oo ah hasha Soomaal saca Soomaal riyo Soomaal markaa ayaa loo fasiray oo dib loogu bedelay Soomaali marka Soomaali waa qof wanaagsan oo Soomaalay oo dadka asuumi jiray oo mataqaana loo soo marti jiray sidaa weeye waa dadka asalka dhulka iska lahaa waxaan ugu dambayn leh marka oon u mahadcelinayaa dadkii isaga yimid maanta Soomaaliland Jabuuti Kenya Ethiopia iyo gudaha Soomaaliya iyo gobolada dalka isaga yimid waxaan u yeerayaa sakari nuur saajin inta imow sakari halka imow halka imow waxaan leeyahay waxaan leeyahay waxaan leeyahay daarado horay waxaad sameysteen qalad baad sameysteen qalad siyaasi maalin walba annagana walaalayna nahay si wanaagsan baa idinla hadlaynaa waxaan leenahay xabadda annaga waa naqaanaa waa dhimanaa waa naga dhima jiray waxaan leenahay xabad iska dhaafa xabadda joojiya cabdullaahi yuusuf oo konton ku noo ciidamada militariga Itoobiya wataa noo yimid muxuu ku dambeeyey eberow ku dambeeyey annaga dulqaadku waa leenahay marka waxaan idin sheegaynaa daaroodow haddaa laba arrin samaysaan hadalkaas hal dhegaysto hadalka hal dhegaysto hadalkaygaas hal dhegaysto maanta waxbaan baaqay ku baaqayaa daaroodow haddaa dhahdaan laascaana Soomaaliland ka mid noqon mayso waqooyiga gaalkacyada galmudug noqon maysta dhahdaan daaroodow waxay ka micno tahay waxba isku dasamayno kol haddaad magaalooyinkiina diidaan magaalooyinka imaamulada ir Soomaali iyo dalka ir Soomaali hoos taga haddaad diidaan waxay ka macno tahay inaad samaynaysaan cunsuriyad ah meel uu qof isaaqa iyo qof hawiyaa iyo qof dira madax ka yahay wax ku darsamayn hadaan dhahdaan annagana waa diidi doonaa hadda weli waa caymanaa intaan weli idin ogolnahay la ogolaada oo is-ogolaashaha aan wax ku wada qaybsanno haddii kale idin kara dhulkiina oomaska aad maamulo doontaan annagana barwaaqad idin joogi doonaa waxa weeye gobolka Itoobiya marka laga hadlayo ugu weyn Itoobiya Soomaali Galbeed ee la yiraahdo dirdhabe annagaas kale waana gobolka ugu weyn waayay madaxweyneyaasha maanta Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Jabuutina waa erer Soomaali saddexaas madaxweyne waayay ugu dambeyn aan soo gabagabeynayo shirka waxaan muraasabad siinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo marna sadexno ah Ismaaciil Cumar Geelle dhammaanteen waa salaamaynaa waxaa arkaysaa buuqan wuxuu ka bilowday waagii gabadhii Ismaaciil ay hawiyu doonteen ee erer Soomaali Jabuuti isugu tagay ee nagu bilaabatay buuqaya xabadda waa laga baxayaa waxa weeye gacanteen isqabtaynaa Soomaaliyeey toso toso isku tiirsadaye
هبكينا تاكداراني تاغير وليغيري سمالاي توصو اسكتير سلاي هبكينا تاكداراني تاغير وليغيري شركة الله بعد واحد جايسة شركة سدحاد واجبوتي شركة الله بعد واحد جايسة شركة سدحاد واجبوتي وما سنتين سوانا وهذا وعن ربعين عند برونيكا نكي دارتو هنجوية ووية سكرية نور ساجبة لينا دا وان الرشع الساق وابر يونيسا وحال سعيدة وحوية وحوية نكي عنواء قال تلياني رومجوغا اكتس الله ومركو أكرم مسيحينا أبار ليوكر وعي، وأنا ما سنتي شركة وأنا حريه على عطيه.